halkaan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa maanta si weyn lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi soo dhaweynta gudoomiyaha waxa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland iyo gudiga Puntland u qaabilsan qabanqaabada aaska qaran madaxweynihii hore ee Puntland iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya soo dhaweynta kadib gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya waxa loo gudbiyay qaybta nasashada ee garoonka halkaas wuxuu ugu waramay warbaahinta dawladda Puntland isagoo cabiray dareenkiisa ku aadan ka qayb qaadashada aaska qaran ee loo sameeyo maanta madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi waxaan isleeyahay maanta waxaan halka u imid inaan ka qayb qaato aaska madaxweynihii hore ee Puntland mudane Maxamed Cabdi Xaashi ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore jannadii firdawsa inuu geeyo waxa weeye qof walba wuu dhimanayaa bini'aadmi baynu nahay waynu dhimanaynaa waa kala horeynaynaa hadda wuxuu ka mid yahay odayadii Soomaaliyeed ee dalkan wax badan u soo qabtay ee geeriyooday oo aynu maanta rabno inaynu aasno ilaahayna waxaan uga baryaa jannadii firdawsa inuu geeyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Puntland iyo dawladda Puntlandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan ilaahay naga siiyo isagina ilaahay meel khayr qabtaa geeyo inagana ilaahay maanta imaanshaha aynu isugu nimid geeridiisa aynu isu soo ururnay guud ahaanteen inuu ururiyo yaan ilaahay ka baryaa Shamaaka Abduqaadir Jaamac wararka warbaahinta dawladda Puntland Garowe